نعمل شغل هراء العنصور بي ولي قبلتني هواك اللي تاكو وضع ظلمي ملاعقين هراء وضع قادمي قلوك دان يدرس وقيم قلني ما يبعد كل إلان وغلنا وقيم أنا حتى أرمو وغلنا وقدم أمالي إسل أغني حتى نبوي بقي بقي بدي يوكيك وضع حضل كي من هراني كدر يريك بقي بقي سداي كل إني بلان ولا شيء أقولاتي ما إسبر سداي فوفقل بيد هرتبة شرف لاي تمالاقي دي هرتبة شرف لاي walisku ero male wal hor la ka dooday laakiin dibood ima jira hadu korba taa parlamanki koowaad ee soo iyo koob ofisiga hadana ma taa wiyo inii ka diyaasan inii ku diyaasan may hadu gal tuun aadan tan fadhayni ma eta walaagi un hor aan suubine inii hadana kullay nab ogiilay walu noomo go male tiradii haween lahayti may jeeladay in tiradii oo la inay ku siisay idii kullay aweenkii oo si bilaaradii wal barashadiis ma inta ka aragay tan gabdhada jaamacadeen ku baahin shaadooyin wada haysadaan quruxdii oo tan eta daadooyin shoonaysan aragay tan ma inta ka aragay tan dhalinyaro saas lamid ah oo yoon wal barashadii jaay inay way fadaanay garab eednin ka siidan anoo ka hadlay magaca wasaaradda aweenka horumarinta markuma way fadaanay in isla qaybsana wasaaradda shareediye leey shaqadiye iney shaqeeyta ma ah wasaaradda shee garab aan baahanta garab sheena malaagyadu sembar malaag ma ku kuwaato ne iney garab kan aadana oo jeeyna wasaarad tan la maadmay buu iney cadaalad wal ka qaybsan cadaaladaas wal neesiidan horbaan in siidana hadan ma imalay kun dhaw bal dad siin ku guri reedna ne kanaga taano iney qaadatan walaani unu siin laa iney nasiidan wali nin kordhiidan waye uno oo way baana balaan ana waa batabar yarna tabartana ga ila leeyo walaalo noo reebdi leeraan may fadaanay inii nigi jidaano nabtidiin bu korne gaadan may baaki sara u qaadiye leerisaanta laba labeysiyo way badadkii sara hada walan gaado kor isna jirtaan wal kale sara dadan gaado walle malaagi jiraan malaaga may buwa meel kasta meeli oo ciladki jirtiyo biyaayeen wal yoonayn ma fadheeda fadhiisin si kubin walle galan isin biino kor jirta isii madigiina salaaxay may fadaanay tiradii una laayn inii kordhiinay ka tartaa una haween ah may buuay dhalinyo gabdhoogi shalay aqoon ma leeyahay geekana baaxadii may deeraayte gabdhaha dalama 400 qof ah shahaadooyin wada haysadaan aan tuwada fadhiyaan shahaadan hay shahaada dugsi sare leeyahay ka akaan shahaada jaamacadooyin ah haysadaan wala aan tudan do ee noo sheenay gabdhoogiya shahaada wada gaadadi ha wada fadheedi aadi oo way buu way ku kubatay intaas beese oo maal ayo le maal giliyay way dhii kortay ini gabar aadi ee dhul yaan gadi oo ye geek wal ka barati inta ka fadheedi oo guru lambe ee inga dhiyaash elen jaamacad deel ma eh nanki jaamacad gali beesi ku kubaas may fadaane buugi galanki gabdho ila ki shaaday hadin iyo dhaban jole haysan hortugo nin nagne sadu ugu nugu la ku dhali mar baarto goon ku dhalnay in wal barashadi oo kaaladaano idadii iyo owladii oo yarta shaqo dhagadaan afaday iyo cod dhaqmeeday gabroogan saxaafada kulligii salaam aleykum warahmatullahi wabarakaat en kulli barnaamijyad waqti badan la ku doodayaa gabro xuquuqdii oo leen waq badan la sheegay wala sadiyoba xuquuqdii lan ka wal suweelada anagaas ah in gabro dalka xuquuq ku leeyino diintii xuquuq ku leeyino ina awelba dad muslim oo xuquuq leeyin lagna mise warsadaw ana gabroogana runtii sada oo walaalana hadan sheega si waa gabro sharaf badan oo qiimo leh oo qiimo kale leh ana adduunyada sidii abahooba migil aragay balaagna wal aragay xuquuqdii isla weeladeen marka xuquuq oo isu gaarin leeyay aan lahayn ba mail eraysa ana isku yar saas madin gudubna gabro xaga leeyin xaqi oo leeyin xaq ilaahay siiyo marka lagna macan karo kor xuquuqdii oo dalka ka leeyin lankasta oo bilaa hadal way leeyahay burburkii la ku bilaabo ilaa saacadan gabdho wadanka xaqwiin ka weeladeen wala badan ku bedeleen tan la sheegay marka gabdho hadii meegi la aragayba farcaanka iyo ka dareeray horta war sharciyeey ka bilaabay ma barnaamijki oo xaqii leeyin maamada xaqii la ta diinta islaamka la ku xusi hadii run la sheega ayow iyo ayow una xaqi koowaad meel eraysa iyo xaqi lamaadba nabagan wali si yihiin ayow koow wali leeyahay xaqi koowaad akii la aada xaqi lamaad akii la aada haa ku markaas la sii gudbi marka xaqooqdii la to maamada xaqooq sahlan ma ah sidii ay buu mutaad geeg wala is galadaan may buu aha
ولا شرع هذا إسلامك كي حس مغري إبلان حقوق حق إيه ولا واجبات حق إلهي ساري ولا لا مش لئين ده حركة مغري خنطن على ميل على بقول لي أنا خنطن على تا أنا ديد ده حالا لجيب سيد هو بلير لما مغري لما بلا ما تجيب تيو لما مغري ولا قاب كسلوك قاب ديني واه ولا ده حركة تماسة ديدي وقت لتا ولا تلقى دولة واي بوها لسوب يوم إيه ولا كلا إني مغل والبرد وبلا والبرد تحقو يعني ولا برد أسود ولا برد إني ما يلي رأيس مغل نولد يعني نولد فايلو كو ما يجبرت ولا بردتي إني ولا برد لما دب فايلت مغل ولا برد بلا ولا برد أس هي بلا ولا برد ومتم جيسي كرتو بلغو مني والآية ما كجرتو يه كجرت ما أخيك بلا أنتو ولا برد ومت جيسي أس رسول الله عليه الصلاة والسلام يرينها خذوا نصف الدين دينتي مستجع هذا أيوة هذا سعيشة جبريل استن وهذا يرنا بق ما يكتب ساسي نم علقنا قد قرطوا ولد براس جبرت قرش على كبير ولا برت ولا برت أمتهم منقفي ذي قرطوا منقفي ذي قرطوا قاب ساس منقفي ذي أس ولا برت يان أمتهم جيس ياس يان تذكر بلغ خجرت لي إنه متوال تستو ولا شرع الإسلام ك ولا يدخن ك سدي أبوي بواها وناتي كي يكدي ونهر ركوف فرقل بيدنا كجر كان أبوي بوا مقردن مقردن أمتا سومالي دكان دكان فايل يا أنا كوف فرقل بيدنا دونه إنه مارك جبروغا نا والبعض هادو دنا هادو دنا هادو دنا دكان هان جي كوليس بروغنة برامج أو نهيدي برامج فضائيان جبي هني مراه يره قاب کی سنگ دو دسنگ گب گب ہمارا ہے متن قاب کی دو دسنگ گب گب ہمارا ہے اس کو دو دسنگ یا ول صوبیا ہیں دگمدی ہتا مدعوینہ ہتا دل کو ہے عبد عزیز دگمدی ہتا کو اس دسمہ کے بلاوی وری نگتے دین سور او ول گولس دین سور بغل کلا بات کو لتینا مایا ما کو لتین بغل کی کون تو کو لتین تا سوری تو ساسے ہا بدرين تيو تحجرين كي يو ولا اسم دودين إني مرد لي يا أستا أنتي أتي هذا مرة ما كنا أنا بوري بقول خنتو خو قاتنا ما عارفكوا ولا الصوبية هاي تلانوي ولا سكدر سنوي ليو تلانوي ولا سكدر سنوي ده الله جيب سدها يوا ما ديني بيا يوا ما ما يات ولا ما ملكون لمبا وين بوا وين ملي تلانو كجيس هذا تلان توقع تلان توقع iskudar sanay wada talanay dalkan hormar jeey wal ku bedelnay walaa tii roogta laab kale qaadnay inii aad fikrad faylashaan tan inuu tooshaan iskudar san ee ma isla noolan dalkan isku bedel marka dhaqan haa on wali leena meelaha tii roogdan inii dib ugu naga tan ma fadaan inii ummad wal ku bedelan laakin wala isan hada geega xeerka mar haytaan aysha xagin faylay diintii ka dhaqan ma haytaan qaabkin faylay ingis maashin waxa sadana meelaha turugdan talaabada uu qaadano oo xurseetan dalkan nebad walbarasho caafimaad guul irreereen umutun talaabadii may buu hormar je geysidan maskaxdinka beeridan aqoontinka beeridan dadnimadin gariidan annagana way buu xirabtin gadaalay la socod taas codseen oo eeta ka dhaqan haan sadoo sidoo haa tashaagaas iyo waa gabro kaymi leeyin walaayo baradeen umutiyo gafaydaha walyo baradeen daljoo ka naga hayaan walyo qaadeen daljoo ka naga hayaan daljoo ka naga hayaan may migirka walaay baraday migirka hoob wal barada xalabaan lan wadiye wasiir lan wadiye aqaasimo wadiye godgudko ka dhiga qaabka suubiye geebarti kuriye sidalnay walaas la barney may geebarti inay dhalsheena qaadato walaay barato mutulsiima eeba gebertu way leeyahay ha waan walba barasa ka sanaga tarto goorti lan giliye ba mandheerka la ku waadayeen ba hoola qabsay cida la keen barxaya sheekh usun raayo jeelo waday suujey galoy hoob saasata ya usun goorga la ku waaday hoola qabsay ray hoob kale walba wal geebsan yar yar geebtirsi usun geebsarsi markasnu ku hadlaynoon
ini awak boleh biar hukum tu jinke ing dini Islam agap. Majlis kasta kau rumus yang agai non. Gebir tu walai majlis kau kawas. Hab awak biar. Hab shangharat sejharat gaba. Halai ber gebir tu si halai ber nukuri kasiye. Hab lamba urle kau gebir tu lasiye kukuri kasiye. Dahal kasasung. Dahal kayerne wahdus asung. Wahdus asung. Gebir itu kuri wal barish wal jimae. Shagat wal jimae. Jingle khada. Hab ani berdarai gibiau. Lakih hab irahe gibiau. Dahal nagatma. Gebir tu. Kau buat lama ke berat kuri gib seling. Dahal kasasung. Hab wala kerana naga dah hukuk tu. عدلو بين أولادكم ملك بس جري لانكاس حقوق دلي وها لين كده هو هايو صحافة دقم إيه قبل ولي انت كروجو سيبا هنرابتا ويك السلام أي سلام تيسان كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام بعد شيء Anak way balai ya be, dat barang awing, aw ilmu barang otarik lera entefedi, darahang takang eh, dat barang otarik hasamarin entefedia. Anak madya ane sejauh gom maga barang Allah, Abuan Muhammad Hasan Anjeh walaihre, Afial Muhammad Hasan walaihre, Haji Muhammad walaihre. وانا حجي الحمد لله شيخ محمد ولا ريدينتن ولا كفهم علم ساسه ما بليه لكن علماء ده هوس فديده ولا كفهم تاريخ صوماليا ورا لها دين دد بدن هو الاوغا فدي انت دد كو لو كويديا واها وي بتاوي Berkiung madalan, kun segal bokol kun tumiiri, gak ayuh lengai liuhai, hable lengai liuhai, kun segal bokol kun tumiiri, kun tung itu tu kun tung isyedi segal kimelihai ti anhati, tarikh tu umur kun ta, ayuh wayhai ti, aman hang rabtu way bahaya nadat kidal kehal gengka liar hakukal liai. Wahai tarikh dalam kesyagai, ini o Agust angkatan hal gengki Somalia. Bela antep berche Agust istimewa ini kadalan, iaitu hafsid ini kadalan. Wahai ogna hawatak si ogna, hadana hang rabtu wuli siapa mukonan hal gengki Somalia. Ama hal geng melkes tu kujeroy. Hagal lain, entah way balik ke siapa yang walbadang, orang di bawah tiok kawang, rumu, burbur ke madidi, datuk ulad unsur mihai, hang rapta hai, iyo angkat bahu ti badang, iyo angkat wal wal badang, iyo angkat di bawah badang, lakin dinte syak dia aku kudu yang makarin dinte, ilahi dinte, aku kudu yang syak. Surah Tunisia, hadi aku keluar, hakar, oh, dahalka. Surah Tunisia aku hadras. Melbourne dahalka syagi hakam, yani hakam tu orang syagi. Syar'iya, wali itu mudi yang orang syagi. Wana, ini, lingkar naharis ini, ilah ini, ini angkar naharis dah hantar. Lakin masih syagi. Somalia, Geka, Parlimen ke angkak kura ya, of federal. Lama boleh terdapat ni syangalak siapa? Walaupun intern angun helibang naga tu korne, umutang helibang naga tu korse, maiwa. Indah kau rawai rey, langkau abuang rey. Dunia wajah dibutatiya, dunia dibemecuk tiar. Mana umat yang dibutati? Helibang Muhammad Syaikh berlesehan dibutati misa anaraya boleh lari jari. Anna li hidungi afarti election ki weba gubro kuhaye represent list efatibo kuhaye kun sagal bogol li hidungi afarti afmido kismayo melan looyto sejo kufidiyan efatibo rigli hay
ayuu si horba muqmo qonaan dawladda ka dhaajaran leey hatar ka dhaajaraasa langna masin misin diidu koro malaage waalidkiin eheladiin tolkiin kulli sin garabtiignaayeen dawladda ku tirsanaayteen heeban kasto dawladda aqiiba ka lahaayteen hatar ka lahaadaasa may malaage intum hada burburki ma dii ku baad may sin sheegane liidun ya farti dad yara rooga hada malaage in ka badan isu ma ba jarna liidun isagaalki tigo wasaaj ku fidiyaan hagaarka ya may inta salganka ka jartan le seeku waayasan laakin may sin sheegay ilaahay ku absada kasta xaqooda isin latin malaageena hormesin ku wareegsine hormesin ariirine wali isin xaqan latin sinsiyeen hatta baka jirtaan xildhibaanada ku mid atiin wasiire ku mid atiin hatta xaqooda in halaasa laakiin toosin sheegay uno dhan deputate misna naga qoro haqiiqada waa dad leena gade hatana onko tabteen wala barasan kulugin jaamiciga atin ilmi latin ilaahay halka ursudo ilaahay ma ile ayat shay bismillaahir rahmaanir rahiim qulillaahumma maalikal mulk tu'ti al mulka man tashaa'u wa tanzi'u al mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u biyadika al khayru innaka ala kulli shay'in qadeer war mulkiga ilaahay ay dhiibe ma bani aadam ma dhiibo ogow inii rabbiga ka abuurid ka siyaaw jaazata oo bani aadam kin siyaana hoqtin qoronta kullu habatin maktubun bi ismi aakiliha habadati la lan kala ma aamo adiga qoro marka ilaahay halka ubsadooy wala barateen guul hanin hooyitihu soomaaliya dhan han hooyiti muslimiinta han hooyiti gaar han koofir galbeed han hooyiti ilmigin aan baahangna meel kasta aan ku baahangna heeban kasta siin binaaw laakiin kihira ubsada ilaahay inii ilaahay le walsin siyaaw iniska dayteen ayow si hadii aad tiigna dhalleen ni la dhalateen siin dhalni maay arriyatun hadu hodhay khayr ilaahay si aaydi ii daliil akhriyaasi may hayti bismillaahi rrahmaani rrahiim yaa ayyuhan naasu taquu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin waahida man hadhihi nafsa hadhihi nafsa nafsa al-aadam nafsa al-aadam wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhum mar walba inii u neena arrijaalu qawwaamuna ala nisaa isaabta gadaa inii u neena isigna ahyaalkayna atiin xishmi ishraf inuu mudantin xaqooda isigna latiin unan inkiraara waylana xaqooda isigna latiin halaasan malaageen siin siyaayan malaageen makaji saaraan inta korba siin siyaan hatana siin siyaaya laakin ogaada aga inii minkakiiga adaha kubati saddex kuri ama afar kuri adakee la dhalaasi inii roogan xisaabta ka darsooy hattan xuquuqda helaasiya ilaahay jiday lan walba xuquuqda isleenu sahlo ilaahay uroos walba makay laakin annaga teen isig naftin haano sad kale iyo online qaadan fadaaga annaga teen barke haddii hadamadeen way ku dhidheegayaan dadka anba badan miihi sagaalun ishan ximnooda la kasheeyay haddii sagaalun ishan inta badan bilaan qaadato ayuu sheegay aadan magal ma yeeyay ramadun marka qaylooda bayla taa laakiin malaayeen ku dambooyneen xaq u leenana ogaaneen way singareeye taariikhda madalo dadaha haysa dadka shal meeraso moosin waloba ka meeriyaasu lambo wali mutoysido magay in masiba ka miisamaas mayaan ee qareer in iska milmaane marag furaaso shal meeraso mardabadi maridi heyb majuliyo
حجم الدوغة سوها ما هياس وشل اللي سين دبي جرا هذا مال سين دبي ولا برتة السلام عليكم ولا بعيدا كفر عصنا الناس هذا هو قبله قير الله يو أنتوا هو يا رنتي توكل بعان إيد كمي واي ما نهل ما مدوهم إيد أنا كم هاد نكان هيرك يو جيج أنتم كتبوا ولا بس عدا يانا إن أضيال خلاكن كجيج كجوه أنت إن قندي دي هواين كل هاين أو جيد نحن كجبن سطوح نسير ولي باكال هيد سي حسوسيه ان شرر بدن هناك ودا خيب غلني ولبا ايدا ان اسك سام ددك انت ودا فديو انت او بدن ولي با ان سي شيغه ان اوديال دقنك جيج سيده اسن حد دم عايسنت سكدار انت يو سين هايان سين عده ان هيلي هوم ان ايدا سينكا غرب تيغنا ول سين تي دنيا مل رابي ما ماي كوب سدا ان اني اك ديرو دونا با ملاي نعم مجال الآن قبيل كسم فضو إني ليلة أرجع بلعن الفضل إني أنا جاك جانس كي كوفاي ذي سداو كونفرقل معنا كونفرقل بعد ما دام هدل دساي برلمان كلا ما دي ها هل حل بعنا كلنا هلا نقول جبراء شرح هول أو بديونا مشاهد كرب كلي حقيقي جبرتين اسم بقرطان والبدن سياسة دو كجرين way fiiri bilaan walqaam way way madililay abaaragayta la mar i jaanisidi bilaan ee dadanka faayideeyti kulay tan kala nasiin sheego meeta nanki hal gabdhood haata reer ku dhaladi dibid jar ila mukuri sadkuri halas gabaran naxariis badan taas way seen qiri laakiin naftay naftiin buu maan dardaarmay jaanisida maadaama maam saciida mar badan haseen ka naqti deero un khair badan allah si may balasiin ku rajay tii idle tii roogti ho meelo la galhe idu badan la darbeeyo nanka sangaleeta idoo lanka tabo magalka tan saasan weelan naftiin naftiin batiidin batiiday ban dardaarme wala badalasiin ku roore hada masabi ay tan leen waliyara siin saame abu golaas dhex galan an moor saydan idan dibtan ilaahigin ku obsada hada gabdh badan oo fataade sun argaaynin dhogan eedan ka qanacsana qofta maadaama ilaahi bilay xijaab qaaday in qaadato diinta naftirsha wal ku baratan walaa salaada ka ansaxo walaa soonka ka ansaxo laakiin ingiliyaaga ingiliila erto hal mar boo gale aw kobooga qaado ka dhidata dhalaaqa gade masiin kala talyaan jaanisada haddii la tiin idoo ka jarta horta nan wal siin sheeno male nabiga kaleey salaatu wasalaam jibriil madii usleey jaarka liin kala hadalay hatta danantum say waaritni hadma mayno dhigtan si bilaan bilaan layl lahay kulligaan bukii sadinaki afare bilaan layl sinjay insha Allah bidillahi kariim sin salaame eeda sharfintin nan walba meelun ku qayb gali nan sin diidan way way ko ila dhalatay leey ko amiinki an seedahay ko ani dhaliye leey hay hadana nusuustin baba banaanka taale halbatan laakiin ilaahay misin ka ceebay unigi siin jeeyneen alla ma niceebay raali li siin kay konfur galbeed haddana siin diidan xaqiiqdi malaa'ik mayba maad naqfaday waalidiintii heerka saay deersiin malaa'ikada shaq jaraftale wali amaahay orto ee wal hormareeg aw dadkan ka dambeeyay ka jare wali la erfadi hore lan eri mayba salaamintiina ama kama hadsintiina mansabki iyo makaankiisin roogtan hadina ku hadal gabro qoondad iyo leeyin leera gabro horta qoondad iyo leeyin eeda may leeraayso ubinta maryam bintu imraan umaadiye xiligii aloolidii ka jartay may beertay allahumma inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiu alalim ilahayo may bako ka nadaray walaal ooladay ka jaran intii oo ada dartaan aan hibeey doona adiga sii doona adkii waqti la doona may banagtay may bang malaysi xilligaas intii oo yee magal dhala doonta magalna way dhiibdu kori ilaahay dartiisalan dhiibdu kori markii ay gabareey dhali eedan nati meertay ha ilaahay oo may badalay falama wadacta qaalat rabbi inni wadacta untha markii ay dhali gabareey dhali ilaa yoomay dhalayrtay gabadha dhali wal markaas ma ilaanka jawaabay wallahu aalam bimaa wadaat walaad dhali ilaahay ogi walaysa dhakaru kal untha migal iyo bilaangna isku mid ma ah wa inni samaytuha maryam wa inni uuduha bik wa dhurriyataha min ash-shaytan wa dhurriyataha min ash-shaytan rajim maryam bint imran mansabki iyo makaankii diinti islaamkii kulaayti
ويجي صورة دن يي معاش لان كداري غف غف دتكو ماي بكميت أتا جنادي لا يبوس كن كوين كله بلانت مكان شيلن دوره أما قنط دي لتر يلن دوره هتلر كتاب إلهي أو منزل كيبا بوس كلت مريم مهاي نقف أو نبى إله درسي مهاي ماي درايش قف أو هي بكل جون إله لكن إلهي إنه معاش ماي بانويلة صورة مجرد صورة دو هاي ورا لعبه ميل كليه مو لكن مكان كو بلان تلتلي شيء هاي صورة النساء أو كلا هات جرد ماركو أون ماي بير كوره مل باربار دكمل كورنا ميل ك أم مل باربار دكني نب قف ولبن تفري أهلي دلي بلان لي دلي بلان ت مكان كلت أما قيمة كلت ميل ك صورة النساء لأنه صورة الرجال إلى ما كترنا الرجال قوامون على النساء مركل يرون ده كان طبعا ما ينفسر ذا أنا قاب كلت علم يرون منوعي لكن ما ينفسر ذا أنا مغلق بلانت أبو ذا كلين أو كلت مغلق بلانت لا يدرجك سي أتكيس بعض يدور خاد بعضها يولن هي بي ميل يبقول لك سي ون ميل نوسي خنتم لكن ميل كستو يسر من بلان لان ما تجاه كرانيون بلان غرف سرناس كي كستو هرمر دير بلان دير سياس كي كستو ميل رايس هوب وس هرمر دير كور مالي وس دالا دو وميس هوب دالا جدك هوب يديك تولس كوب دو كور ميل نو كدر بجي فلاي نجدة ورلاي ميل رايس ده عاد نكو كور مركيوس سعاسين تمسين ميلو عز دير يا ماي نجدة كور عسايلي عاد كور دارير كور والوس مركز خبص دو كور ملي لكن هدي عايز كوريد كانت عايز كبربر ماي بلاقو فل بنتيوس usku adiga in ismale wala barade quraan la bare markan gooray dugsi rije hob diinta us habaradona iskuula lije jaamacada lije her jaamacada deere anuu doon ka saw hay oraal haaway malaaqidan intaan maad cali bas intaan surmi tan kalna may ba ku tareere urur ko biine raayso by women development organization BWO tankar walba geegan tii cadaa ay fadee hobi ilaahayra afar wasaarad oo geeg shaqaal badan shaqeeyeen waana maamul sheedeer hayt aan tii cadaa ay fadee hobi ilaahayra afarta wasaarad walba kumud minister of defense minister of health minister of education minister of awareness afarta wasaarad geega walaan ognaan shaqaal badan shaqeeyeen laakiin maamul sheedeer hayt waana responsibility ee culuus aan ognu male haasan tii cadaa ay fadee minister of defense dana qaad walba gee gadid aw koy yaal ogshal jeefdaan maamud kale yahay jeeda ilbaab way jiray aqalku weer uuriyay oo ku difaaca yirdaas waa maamud sheedeeyo aqalku isku jeefdaa geeg amaan kan ku soo geeg waa maamud tan kala minister of health geeg onog muafmaas ee jirisna tan war qabo soo maamud onog jiray aqalku ee isbitaal jeeyma war qabus aqmaad tan kala aqalku yak war qabta guur fayl siyaasada nadaafadaas dib sheegaas arshay war qabta nanta geega oo kaliye oo caafimaadka ilaalaas maamul anada kale education walba aan rugun geega waqtigu soo dhalaa ilaa waqtigu soo barba nanka geega walbarshiisku war qabo walbaraasiya oo doobar markii ay walbaraasa nanka geega walbarshiisan balaa maamul sheedeyo anada kale walba awareness geega oo maamul dadkii la jeefay war qabo hawarti dhala hawarti la qaada hawarti la furantay ku war qabtaan oo qadeeda sujeefta wala kala taa hawartoon gabarto yaga la qalay injeen maya hawarto la kala taa oo xalay la furiyo xafiidiye waan xalay dad sidifta ma ku war qabtaadeen afarta qadax ku jeeday fade odayaanka adeerayaalka oo wala geegan ka mahadnaqaysiyo haweenkan taageereen boolkii boor geegan ka saaran tii oo si on taageereen si ku daran taageereen balaanto wala geeg hal doorka bulshadu eeda ama santin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh odayaanka ee balaab dhawrta bulshadu okayalagaano odayaalka malku maaramow ceebna male dhaliilna male waalidiintaanu dad mar walba heegan idooshaan ka dhahayo ciyaasho meel ay raayso oo kuma qanyin si bulshadii aan garab sii laaya ana madi odayaalka way baa odayaalkaana meel ay raayso nanana aman kaliye anta ka eri waliyo meel ay raayso aan ka eroo male eedan amaaniyin aan mar gudugaray baa odayaalku way baa awyaalkan awyaalkan awaashoonan hil maamano hami imaalan way baheen ayina si in hormari lahayn hal doorkii dalku hormuudkii wadanku
هلیالک دلکو آدایاک آواشان مقدس کرنا همی ایمالم وی به هنگایی نه که آن هنگاریفی انجیسید یا هنگایی یا مرنم هندوران آواشان مقدس کرنا آره لی مقدس کره آویاکان ایو آویاکان وا آدایالک مرول وی به هنگایی نه سیونون هر ماریل هایم آواشان ماهی نه اون مقدس کرنا مادان تو گذو ولیار آمیل رایس گاوی گیار یان تا وجه دی فده این آمیل رایس ماموی مسئولون گرنه مسخ ماسخی مدت دلی و ده نه مسئولن که میر میریان نیمو قدر مولون آقا بای مسئله ده دنیا ده ملک مار مایو ماموی من دلوفی ملال من درگل ده کوریه مسئولن لی دیواته نه مسخ ماسخی مدت ده نیمو قدر مولون آقا بای ای ودان ای محل لحی نوشی لبچی برن خونتی این کنفرگل بدو حکم تهای این قبلاً سومالی میشه اوجه رئیسه ای محل لحی قبله انت ابدان ای قانون دکه هستن و حالا این تاسن و حال مهدیه ای امان تیادله و ضیاش دقن ک و حال محل لحی کلی رجل نینه آن یه هدیه آن محل لحی آنی که آن بخشو کرتری دلیگر بی و آن قانون تیادله ای های آن محل لحی شیعه آن لباس کی آن کدی سنا و آن حجابانه های وأس محادي دي إن المحل ده يشيء إن كم النقطة محل برلمانك وحدوني نا إن شاء الله إن أما إذا كرتشيننا إن أن هلي دون أن إذا كهلي دون السدي أن مركي هرب أن إذا كجهلي كرني ومحل الكرامة دي شرفت أتقول هاي ده أن تكون درتين قبل هذا كل إدالك إن هذا نمشي كسي ودان وهذا محل ده ريوين كين أيليه قبل هذا نيرة ده إن نور ميسان وحن كفانا إن يشرين قبل بدن أو دلنيرة أو أت أدير أو محل ده دوني يكراسة مركا وجلس واحد إذا قعد سنة الناس الشرف يقيم لنا إذا قعد سنة سدي أول هرب إنه قد يرجعين شرتين هذا محل هذا هاي نو نو محل هرمير شرتين إن هذا نمشي إذا نقص ودان السنة عليك ورحمة الله ماي بقيك أنت سرور نانتي ونوم أحد لين وأنا هم بليين أضيع لك ما رز ذلك بعدين يسوع بيها يعني يجود كي يهدي بيها يعني ما شاء الله ماي بوا وين بديك نيجي ورحمة الله نانتي أو ماي رأي أضيع لك ما رز نينك هيك ينج بروال بمعاكن هبيها يعني Suruh ni ni orang masyarakat orang lah ini nasiang. Dia dah angkam balik. Yang hadun bayi bagi diri kerana ini dalam kondisi badang bersih sekarang. Nenek orang nasiang, walaupun lelaki nasiang. Insyaallah, bayi buat gabrosi sehingga orang itu gabrosi dah. Ia orang berbadang. Mereka diari ini orang hilang kawasan badang keluar berbadang. Insyaallah, bagi lebilan pun bayi bayi jangan kutukan enti nasiang. Hidupan orang mihir orang ni kawasan yang degan kan degan itu kelihatan siang. مرول ما إلى كتوعنا إنتي نوافق جدا أهل الدين أو هلكني قوضة أو دينتي شرع عدنا نحكمه عدالة دنا نيشان أو ودان كديس عدالة دنا الله إن ورب ملا ما يبقى تفسد عن عدالة دارا مرك أذا يالك ما يبقى كدر درمان إنتي هني نقولان تذكر هني نقولها هيان تقول نيو قوضة دون دين عواح برش هاتا يا مدين عديني هاتا إنت أسمع وصلة وبلا توفيق هذا كين تلقاه يا علماء دنا ملاقيا دنا سلام مركان أتاعن garab istaaga iyo u doodida xaqqa dumarka ay leeyihiin qasatan waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha koonfur galbeed runaantii lama mid ahan odayaasha kale waxa ay ka duwan yihiin een odayaasha dhaqameedyada kale waxana tusaale u ah waxyaabii een mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusan doono inta la nool yahay dhacdi ka dhacday diinsoor ay ka siiyeen 150 habla harun hanti aad ayaad u mahadsantihiin gaar ahaan waxa si gaar ah ugu mahadcelinaya een afayeenka malaaqyada malaaq deero malaaq malaaq een ilaahay ha ku xifdiyo abaalkaaga binaadan ma gudi kare ilaahay ha gudo ayaan leeyahay sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirada haweenka oo ma aragtay mar walba garab istaagan haweenka Soomaaliyeed gar ahaan haweenka koonfur galbeed inay ka muuqdaan dhan walba hadii ay noqoto dhanki siyaasadda iyo waliba dhanki een waxbarashada iyo wax walba ku aadan een haweenka naadi haweenka iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ma ahan horta mid la soo koobi karo hal maalin iyo laba maalin iyo laba madal mid lagu soo koobi karo ma ahan sidaan ognahay haweenka waa laf dhabarta bulsho walba sidoo kale mid ka mid ah orahyada caanka ah ee isticmaala waxa ka mid ah haween wax bartay ama gabar wax baratay waa bulsho wax baratay waxbarashadii hadii ay bulsho dhan ka matalayso ka waran hadii ay hoggaamiye noqoto waxa waxyaabo fara badan ayay maasha Allah ka bedelaysaa waddanka
إن سيدو كله هؤنك وحاي دور فربنا كقاتان بلشدة سيدا نقنع هؤنك وقف إسكو قبنا كرشقوين فربنا صباح ذي يدو سوك عذي أو قراع ذي سميسي أو قريجي هجاجسي أو المي إسكال كودرتي أي هذا نشقين إسا دور كي وايمان إسا شق كي ماني هذا نقريجي كشقين إسا مرك هؤنك ما أهن een wax lagu soo koobi karo waxyaabo ay qabtaan oraahay yar yar sidoo kale waxaan rabaa in aan halkan ka sheego mid kamid ah waxyaabaha aynu ku faano mid kamid ah waxyaabaha ugu taariikhda dheer haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka muslimiinta ah waxay tahay in gabadhii u horeysay ee ama qofkii u horeey ma ahan gabar iyo wiil qofkii u horeey ee jaamacad furtay inay ahayd gabar dumar ah oo ka soo jeeda wadanka Morocco wa ali sideed boqol konton iyo sagaalkii ay ahayd waxana la yiraahdaa Fatima al-Fihri marka haweenku dhan walba ay bulshada ka caawiyaan sidoo kale waxaan rabaa in ma aragtay aan sheego markii la yiraahdo ragga iyo haweenka cadaaladda iyo naxariista waxa la dhahay waxa ay u badan tahay haweenka haweenku badanaa waxay ka qayb qaataan inay sameeyaan cadaalad iyo waliba inay u naxariistaan qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan dadka naafada ah caruurta iyo dadka daciifka ah oo ma aragtay aanan bulshada laga aqoonsanayn waxay aad uga naxariis badan yihiin ragga sidoo kale haweenka waxay kaalin muhiim ah ka leeyihiin bulsho walba soo waxaan dhiirigelinayaa isla markaana aan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka malaaqiyadeenna iyo dhammaanba dadka ku shaqada leh soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed inay tixgelin gaar ah siiyaan isla markaana qoondadii dumarka ay ku lahaayeen ay buuxiyaan si waddanku dalka gobolka iyo waliba wax walbo ay u hormaraan waan idinku kalsoonahay inaad maaragtaa caawinaysaan inaad garab istaagaysaan inaad u doodaysaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka mideeda kale waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay darajada u horeysa ee uu qof helo in haweenku Ilaahay siiyay waxa la dhahay qof walba haween qofkii raba jannada inuu galo hadii ay hooyadiina oo shaay fursada ugu weyn ayuu u haystaa maxay la jannada waxay taalaa hooyada labadeeda lugood maxaa ka qurux badan marka in jannadii iridii laga galaayay in haweenka lugoodii ma aragtay ay laga dhigay marka darajo taas ka qurux badan oo qof haween ah horta la siin lahaa maanta ma jirto waan ku faraxsanahay inaan Ilaahay haween iga dhigay waxaan ma aragtay dhiirigelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo aan ku dhiirigelinayaa inay wax bartaan sidoo kale waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay iyaguna dhiirigeliyaan in gabadhu ay wax barato gabadhu haddii ay wax barato waxa way waxbarashadeeda qof walba oo bulshada ka mid ah ayaa ka faa'iideysanaya marka waxaan ma aragtay codsanayaa oo waliba horeyaan u sheegay in kaalinta bulshada ay ku leeyihiin sare loo qaado kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin sare loo qaado isla markaana haweenkuna iyaguna ay gutaan xilalka loo dhiibay sida loogu talagalay haweenku waxa way ma yaqaanaan qabiil waqti horta dalka wuxuu soo maray dhibaato aad u farabadan la soo maray waqtigii gobonimadoonka ama xurriyadda markii la raadinayay sida uu sheegay abwaankeena haween farabadanaa loo xiray haween farabadanaa u dhintay haween farabadanaa u dhibaatooday xornimadii markii la helay kadib haddana waddanka xaalad dhib badan ayuu galay hogaamiye kooxeedyo wax la dhahay waddanka soo maray ma jiraa gabar hogaamiye kooxeed ahayd oo hogaamiye macnaha hogaaminaysay maya ma jirto taasoo micnaheedu tahay haweenka waxa ay badanaa ka muuqdaan nabadaynta iyo dib u soo celinta waxyaabaha bulshadu ay ku hormari lahayd soo haween haddii aynu nahay waxa waa anagu qabiil qabiil uma kala baxbaxno waxaanu nahay hooyo Soomaaliyeed waxaan nahay gabar Soomaaliyeed waxaan nahay abaay Soomaaliyeed mar walba waxaan u taagannahay garab qabashada ilaalinta u adeegidda iyo waliba horumarinta bulshadeenna soo waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay musharaxiinta
وليبا ميد كميد كو وجود هذا ير وحن رجينا يا فرصة إن عن هلا سي معركة أي يرجلين وجونا قط قبلها كله ميد هذا كله قبلها وحن كل دردار ميا قبري ريا والبواد لا هذا هاي واد رومين كرتا هدي أددال كذا قشو وليجها إسبيبين وحن كاربا سواح والبمركة تسوق عيسين إن عن معركة أي حسوس ناتو سوبت بركورة أو دلة هرتا ميد هذا كله حجاب كاجها كتجين حجابك وحاوح يبقى ومهم سن قفك دمرني مديسة إيوان هواني مديسة دورايا ربيك أغا كعب صادق ودو سحسن أمرايان ريوين كاغا رمي هذا أمهات سنتين سلام وحن كفانا إنان أهي مركور صومالي وليبا هوان وليبا وحن كفر حسنا إنان كميت أهي hablaha kasoo jeeda koonfur galbeed waliba kuwa u taagan wax u qabashada dalkooda anigoo ku faanaa wax barashadeedii markii aan aqliga yeeshay ilaa iyo hadda aan soo watay isla markaana dhahay gabdhaha leh ama qaatay darajada labaad ee masterka haddana diyaar u ah inay caawiyaan bulshadooda هذا أنت أنا فورين كهر وحن ربا هل كان إنا أجمع حد عليو ما حد علم بلارن أضياشنا دقن ك يعلم ذينا ملاقي ذينا سلام ركانا أتاجن جرب استاج يا أدودي دا حق دمر كإليهن خاصة وحن أد أجمع حد علينا يا أضياش كونفور قلبت رنا عندي لما مت أهن أضياش كله وحأي كدويهن odayaasha dhaqameedyada kale waxaan tusaale u ah waxyaabii mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusan doono inta la nool yahay dhacdii ka dhacday diinsoor ay ka siiyeen 150 hablaha runaantii aad ayaad u mahadsantihiin gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa afayeenka malaaqyada malaaq deerow malaaq ilaahay ha ku xifdiyo abaalkaaga bini aadan ma gudi kare ilaahay ha gudo ayaan leeyahay sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradda haweenka oo ma aragtay mar walba garab istaagan haweenka soomaaliyeed gaar ahaan haweenka koonfur galbeed inay ka muuqdaan dhan walba haddii ay noqoto dhankii siyaasadda iyo weliba dhankii waxbarashada iyo wax walba ku aadan haweenka naadi haweenka iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ma ahan horta mid la soo koobi karo hal maalin iyo laba maalin iyo laba madal mid lagu soo koobi karo ma ahan sidaan ognahay haweenka waa lafdhabarta bulsho walba sidoo kale mid ka mid ah orahyada caanka ah ee la isticmaalo waxa ka mid ah haween wax bartay ama gabar wax baratay waa bulsho wax baratay waxbarashadii haddii ay bulsho dhan ka matalayso ka waran haddii ay hogaamiye noqoto waxyaabo fara badan ayay maasha allah ka bedelaysaa wadanka sidoo kale haweenka waxa ay door fara badan ka qaataan bulshada sidaan ognahay haweenku waa qof isku qaban kara shaqooyin fara badan subaxdii iyadoo soo kacday oo quraacdii samaysay oo gurigii hagaajisay oo ilmihii iskoolka u dirtay ayay haddana shaqaynaysaa duurkii waa imaanaysaa shaqa ka imaanay haddana gurigii ka shaqaynaysaa marka haweenka ma ahan wax lagu soo koobi karo waxyaabaha ay qabtaan oraahyo yaryar sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mid ka mid ah waxyaabaha aynu ku faanno mid ka mid ah waxyaabaha ugu taariikhda dheer haweenka soomaaliyeed gaar ahaan haweenka muslimiinta ah waxay tahay in gabadhii u horeysay ama qofkii u horeeyay ma ahan gabar iyo wiil qofkii u horeeyay ee jaamacad furtay inay ahayd gabar dumar ah oo ka soo jeeda waddanka Morocco waa early 1859kii ay ahayd waxaana la yiraahdaa Fatima al-Fihri marka haweenku dhan walba ay bulshada ka caawiyaan sidoo kale waxaan rabaa in ma aragtay aan sheego markii la yiraahdo ragga iyo haweenka cadaaladda iyo naxariista waxa la dhahay waxa ay u badan tahay haweenka haweenku badanaa waxay ka qayb qaataan
إني سمايان عدالة يوليبا إني أنا حريستان قيبا كلا دواني بلشدة قار أهان ضدك نافضة عرورتا يا ضدك ضعيفك وما ركتاي آنن بلشدة لقا أقوم سنين وحي آد أغا إن حريس بدايهين رقا سيدو كلا إن هوانك وحي كالي مهم أهكليهين بلشدة والبو سو وحن بيرقلين آيا إسلام ركان أن كعد سن آيا إن أضياش دقنك ملاقية لنا يطمانبا إن ضدك كوشا قدر لساحوليستا بلامان كلابات إيه كونفور قلبت إيه تحقلين قاره سيان إسلام مركان قوانددي دومركا إيه كولا هايين إيه بوحيان سي ودنكو دالكا قبلكا إيه وليبا وحوالبو إيه أوهر مران وان إذنكو كالسوانا هاي إناد ماركتا عاوين إيسان إناد قرب إستاق إيسان إناد قدود إيسان حقوق ذا أي ليهين هوانكا مدهد كلاوحان كلاو إن آد وقفر أحسن هاي درجة ذا أورا إيساء وقف هلو إن هوانكو إلهي سيي وحلا ده هاي قف والهوان قف كيربا جنة ذا إنو قلو هادي إيه هو يذين وشافر سد وقوين أي أوها إستا محايلة جنة ذا وحي تالا هو ذا لبدا ذا لغوت محاكا قروح بدن مركا إن جنة ذي إردي لغا قلاي إن هوانك لغوذي الآن ما ركتاي أي لغتيقاي ملكا درجة تاسك قروح بدن أوقف هوان أهرت لسين لها ما أنت مجرتو وان كفر أحسنها إن إلهي هوان إغتيقاي وحان ما ركتاي ديرقلين هيا هوانك الصوماليات وان كو ديرقلين هيا إني وحبرتان سوك وحان قعد سنة يا والدين الصوماليات إن أي يغنى ديرقليان إن قبضوا أي وحبرتو كبدو هدي أي واحد برتو واحد واحد برشة هذا قفل بق برشة كم ده أي كفى إذا السنة يا مرك واحد ما ركتاي إن عد سنة يا ولي بهري عن وش جاي إن كالنت برشة يكله يهين إن سر الله قادو كالنت سياسة يكله يهين سر الله قادو إسلام مركانا هوان كنا يجونا أي قطان حلال كلو إيه سيد الله قط لجلي هوانكو واحد ما يخانن قبيل een waqti harta dalka wuxuu soo maray dhibaato aad u farbadan la soo maray waqtigii een gobnimadoonka ama xurriyadda markii la raadinayay een sida uu sheegay abwaankeena haween farbadan ah loo xiray haween farbadan ah u dhintay haween farbadan ah u dhibaatooday xornimadii markii la helay kadib hadana wadanka xaalad dib badan ayuu galay hoggaamiyaha kooxeedii wax la dhahay wadanka soo maray ما جرى قبر هجامي كوحد أهيد أو هجامي أبعنا أو جامي نسى مايا ما جرتوا تاسع معنى هذا تهوانك وحاي بدنا كم وخذنا نبدأ إنت يدبو سؤال إنت وحياه بوشدو أي كهر مري لهيد تهوان هدي أنو نهاي وحوا نجو قبيل قبيل ومكلا بح بحنو وحنا نهاي سوماليات وحنا قبر سوماليات waxaan nahay in abaay Soomaaliyeed mar walba waxaan u taaganahay garab qabashada ilaalinta u adeegida iyo waliba in horumarinta bulshadeena soo waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kamid ahay musharaxiinta in waliba mid kamid ah in kuwa ugu daada yar waxaan rajaynayaa fursad inaan helo si ma aragtay ay dhiirigelin ugu noqoto gabdhaha kale mideeda kale gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa gabaray riyo walbo aad leedahay waad rumayn kartaa hadii aad dadaalkeeda gasho waliga ha isdhiibin waxaan ka rabaa subax walba markii aad soo kacaysid inaad ma aragtay xasuusnaato sababta markii hore aad u dhalatay horta mideeda kale xijaabkaaga ha ka tagin xijaabka waxa waxyaaba ugu muhiimsan ee qofka dumarnimadiisa iyo haweennimadiisa dhowraaya rabbigaaga ka cabso adigoo wadada saxsan u maraayana riyooyinkaaga rumay أهلا أمهات سنتين سلام أوديال كده كان كلام مهات نجا إني لرو قبل قبل دي ميل رايس برنامج كله هودي أسبوع كان وناتك جرنا إيه كان دم بلا مرتيه ولا لك لو أقعد وانا حل بقى أنا دي سيدها تقرشة وسي مركا ولا تاوي أنا إني قبل بدن هات ليس جو لوجود بي هان كلام لوجود بي هاي مركا قبل ولا لو فضاي هنا ما دام يو قبيل كل هذا قبيل شيء أنا وحتىنا جود هان إني جبر تجبرت إني يا نفتي دي يا كفكر تهدي حل بنك هل يا فضانا سوتوا هدي مدى سيتي وسنا جد قفك قبيل كي أنا كل هذا لا إمت له هدي وسير نسيب درنا جداس
marka eeda ma tiin dadkii haqaban qaabi odayaasha dhaqanka gabro lankasto xuquuqeyb gali munaasabadu iyo hormarka uu deerni wali buu ahaa meel rais walaha koob kormeey hanbaliye lana eedan ka faraxsanna marka wali fadaanay gabro xilbanaanada nagada doonan next step la dhaariyo doon isbuuciyada hata hortaana wali ku codsadaane mise meel rais adduunyada in sheegane in iyo nagadan gabro xasaaran in iyo nagadan anagana alayle odayga ha ka qoray meel lay ka egtay in inagana dad badan oo xildhibaan ha nagaday mise masuuliyiintii qabaday iyo nooc uu san shaqeeyo la ogaayna meel adduunyadu hadii gabar walan dhiib bariyeyti nooc ay lan ka dhiibi meel nooc kale isticmaalas marka wali fadaane gabartii naftadeedii ay in iyo ogaato qabiil ku dhalati lan walba qabiil ku dhaladi qabiil ka iska aqoonsaday leeri laakiin wali fadaane in iyo ku taxdiran qaabki gabro arlaada ka sugan dhibaateysan oo qaxootiga oo rafaadsan oo agoonte oo meel rais daruu faysan jidite la ka haysid si lacaga ka noolan qaabki iyo meel rais an garab suru ma fadeen qaabki walanka qabada fadeen qaabki gabrooga saydi han saara fadeen in meel rais la helaya ayaa codsadaana dhamaantii mahadsantiin CRD iyo FCA oo walbadan juhdi badan ha gali gabro badan ha saari waqti dheer meel rais ansurmi inii ololay haweenka meel rais qoondidi oo la ka helay fadhiin iyo suubiyan ansurmi iyo aan mahadnagaan odayaalka dhaqanka ka maadsiin ugu yaraan tumi dhor jeer iyo labaati dhor jeer yaa shirar in iskoyni FC iyo CRD ki jo haaday ko kala haaday FCA CRD qayb kala haadeen shirar kala la qabday odayaalka wali mar walba balan qaadeen in qoondida haweenka iyo dhiib doonaan ma erna hal maalin ma balan qaadan qoondida haweenka ma dhiiban mar maneer laakiin wali dadlik hiraay in gabro gabro aqlaaqle iyo haadan gabro gabro xijaaban iyo haadan gabartii idatiidii ee bulshada biyo isla dhaaga koorta automatically gabro wali la ka eedayay in idu baho ku taban bulshada hadh galan bulshada la ka ekaadana idu dumiyaayeen soo walaasayti ku dardaarmayeen in badan hanasna minjeedna gabro wan gabro wal baradiyo odayaalka wari lena mahadsantiin garab istaagisina garab istaagteen isii madaxweynaha guud ahaan meel raayse qabiilka madaasiyti gabartii sheenow naftadeedii in la mahadnagu sababtoo ah odayga shareys walma qoro koro reed shee tola jar tolki in ku kooyso gabarta madii dol ku kooytiya odayga hadiiras marka tolka naftis mahadsiinye oo gabartii sheenahay ee walbadan wali aragay dad la surun gabro ugu yaraan beelag wali la ta dhool oday oo oday hooseed ee yalata marka odayaalkaas oo dhool qabiil ee wali aragay gabri la surno garab teegano le warqadii uu ni saxiixin gabartaasayti ee meel raayso ee booskas wali jeeyelay wali aragaanay gabro dhoor ee oo tartamayaan leeytan macquul meetan macquul le odayaalkii naftadeedii doodi ku wadaageen qabiilka dhatiis iyo leeyin sadidun gabro tesaaranan tangani ilfaydatan hal saaro itaasayti walaayir reed hal andhikoy leeyin madu kale wal la siyay marka intaas buu wali nagadaasi hormar la deeriyo dhamaantii eedan mahadsantiin salaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh Yeah.
Oh, what a bad thing.